su-aashaan weydiinaya ismaaciil waxa weeye ismaaciil horebu ba waxa weeyaan inuu caddeeyo uu dul istaago dadweynaha reer somaliland lixda milyan ee reer somalilandba maanta waxay ku wajahan yihiin ismaaciil. Ismaaciil wax lagaaga baahan yahay siyaasi weyn baa tahay oo mujaahidna soo ha inaad caddayso mowqifkaaga rasmiga ah ee kama dambaysta ah. Somaliland waa dal buu ahaa, soomaaliyana dal bay ahayd oo talyaan baa xukumayay, midna ingiriis baa xukumayay, laba dal oo isku biira baynu ahayn. Jabuuti waa dal qaran oo madax bannaan oo khaliyadiisi iyo qarannimadiisi waa. Itoobiya waa dal madax bannaan, kiiniya waa dal madax bannaan. Ismaaciil waxaa looga baahanyahay inuu caddeeyo cidda aan kala maarmaynin ee israacaysa labada dal ama saddexda dal ee israacaya. Ismaaciil waa inuu caddeeyaa hadduu jabuuti ku kacsan yahay, uu leeyahay soomaaliya ha ku biirto. Ismaaciil waa inuu caddeeyaa hadduu itoobiya ku kacsan yahay. Ismaaciil ma aha inuu ka meeraysto hadalka, waa inuu caddeeyaa oo uu yidhahdaa soomaalida itoobiya ka mid maaha, waa inuu yidhaha caddeeyaa. Kiiniya waa inuu caddeeyaa oo uu yidhahdaa soomaalida kiiniya ka mid maahee, waa soomaaliya u waxa weeyaan halkani ka midi, waa inuu yidhahdaa u caddeeyaa. Labada dal ee israacay ee maantana kala noqday ee waxa ku kala dhacay la ogyahay waa dalkii ingiriisku xukumayey iyo dalkii uu xukumayey talyaanigu, waa somalilan iyo soomaaliya. Ismaaciil waxaa lagaaga fadhiyaa hadal cad baa lagaaga fadhiyaa, ma aha maanta maalintii muranka iyo muubalka ay gelayso soomaaliland way soo dhaaftay. Ismaaciil waxaa lagaaga fadhiyaa dadka aada wadnuhooda xanxantaynaysa, nin walba aabihii iyo walaalkii iyo adeerkii la dilay ee mowqifkooda iyo qarinimadooda bannaanka la istaagay ee ka raystay ee rajadooda doonaysa inaad madaxa inaad ku kaadido cidi kugu dul qaadan mayso, waxaa lagaaga baahaya inaad mowqifkaaga caddayso meel cad waa inaad istaagtaa. Intaasaan odhanaya.